wasiiro horo oo ka tirsan xisbiga xaakimka ayaa ka gacansiinaya xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ka hortaga in UK 13 Oktoobar midowga Yurub uga baxdo qayb heshiis la'aan ah. Master Johnson oo warbaahinta kula hadlay banaanka xafiiska number 10 ayaa sheegay in talaabada noocaas ah ay mustaxiil ka dhigi doonto wada hadal dheeraad ah oo dalkiisa la gala midowga Yurub si ay u gaaraan heshiis cusub. Waxa uu dhanka kale sheegay in haddii ay xil dhibaanada taageera dadaalka dawladdiisa uu ku guuleysan karo in wax uu ka bedelo heshiiska hadda u dhexeeya labada dhinac oo baarlamaanka saddexda jeer diiday. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay inay korortay suuragalnimada ah in heshiis cusub la gaaro arrinta ka bixitaanka, maadaama uu yidhi UK ay isu diyaarisay ka bixitaanka midowga Yurub xilli loo qabtay wax kasta oo dhacaba. Doorashada guud ee rasmiga ah ayay tahay inay dhacdo sanadka 2022 sida uu dhigayo xeerka waqtiga go'an ee baarlamaanka. Master Johnson ayaa u baahan taageerada saddex meelood oo laba meelood xildhibaanada oo tiradooda guud ay tahay 650 si doorashada xilligeeda ka soo hormartay ay u dhacdo. Haddii uu codkaasi helo, waxa uu soo jeedin karaa taariikhda ay doorashada dhacayso, taasoo noqon karta arrin muran badan dhalisa marka la eego waqtiga yar ee ka harsan xilliga loo qabtay ka bixitaanka midowga Yurub. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warkii Star TV.